sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oobrbsarjanalkeena haddii aad nagu cusubtahaykusoo dhowaadawararkiiugudambeeye xog xasaasi ah ururka al-shabaab oo shaacisay magac ayaa qabiilka ninkii weeraray isku qarxiyey xarunta gobolka banaadir nin abgaal ah oo isku qarxiyey gobolka banaadir maxkamadda ciidamada qalabka sida u xukun ku riday xaaska horjoogo ka tirsan isis islamarkaasina siddeed sanna lagu xukumay diyaarad ruush ay leedahay oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha aadan cadde wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin haynaa aan ku horreeya kooxda argagixisada al-shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka banaadir kaasi oo ku bilowday qaraxyo kadibna uu xigay dagaal toos ahi ay gudaha u galeen maleeshiyaadka argagixisada xarunta gobolka banaadir kooxdaani ayaa ninkaani ka midka ahaa raggii fuliyey weerarkii gobolka banaadir ku sheegtay magiciisa cilmi cumar xasan afrax yaxye ninkaani ayaa cod ay baahiyeen warbaahinta al-shabaab oo laga duubay ka hor inta ay maleeshiyaadka weerarka kusoo qaadin xarunta ayaa wuxuu ku sheegay inuu ku dhashay degmada runringood ee gobolka shabeellada dhexe sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha daa'ud abgaal oo ah beesha uu sidoo kale kuddo, ka dhashay guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf madaale waraysi laga qaaday ninkani in inta aysan maleeshiyada weerarka ku qaadin xarunta maamulka gobolka banaadir oo ay baahisay warbaahintooda kooxda al-shabaab ayaa wuxuu ku sheegay in xarunta uu u beegsanayo si ay u gumaadaan madaxda muhiim ahi ee halkaasi ku sugnaa وحكى او ان دقالك كو سعودة اي لغو غارسي يي جبك وحك بدل دونين بيك سيغا مضاحضة اي مسؤولين تا الدولة دا سيدا هذا كو ديگاي اسلامار كاسينا al-shabaab ayaa inta badan soo bandhigta waraysiyo ay ka duubaan maleeshiyada weerarada fulisa kuwaasi oo laga dheehan karo in dhalinyaradaasi lagu maran habaabiyey diinta laguna shubay fikir khaldan oo galaaftay naftooda iyo dad shacab ahi oo masaakiin ahi oo aan waxba galabsanin lablabaatankii bishaani ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xarunta maamulka gobolka banaadir kuwaas oo markii dambe dagaal toos ahi la galay ciidamada dowladda federaalka somaaliya maleeshiyaadka shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha in kasta oo saacado kadib lasoo af jaray waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa shan qof oo rayid ahi halka ay ku dhaawacmeen afar ruux oo kale sida ay sheegtay dowladda federaalk soomaaliya maleeshiyaadka shabaabka ahi ayaa ahaa kuwa lugaynayey iskuna ekaysiiyey ciidamada qaranka si, si, si so baxay, ay halkaasi u soo gaaraan sida lagu sheegay horaal ka soo da baxay dowladda federaalk soomaaliya weerarkani wa ayaa ku soo aaday xili maalmihii u dambeeyey ay al-shabaab culayska soo saartay magaalada muqdisho kadib dagaal culus oo ka socda gobolada dalka waxaana wararkii u dembeeyey oo toos ahaa ay ku qaadeen villa rays oo ku yaalla agagaarka madaxtooyada villa soomaaliya si kastaba ha ahaatee ninkii weerar ka soo qaaday amaba isku qarxiyey xarunta gobolka banaadir waxa uu ahaa nin ka soo jeeda beelweynta abgaal islamarkaasina ay isku laf yihiin guddoomiyaha gobolka banaadir dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku ridday fartuuna cabdirashiid xuseen oo ah xaaska hogaamiyaha kooxda daacish ee soomaaliya kaas oo lagu magacaabo cabduqaadir muumin هاويني ذاني او استعمالي سم قاعيو كالدوان سيدا فايسو آسيو ايا فايسا ايا تاريخ دو مركي اهيت كو اي لباطن كي بشي سد حادل او كن لبي لباطن كي لقصو حري قده هدق <applause> مذهل و اي قبل كبنادر ايا دا اولو هايستو اهان شاها كوحدة داعش اي maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in fartoun ay daacish u qaabilsaneyd arrimaha lacagaha sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay martigelin jirtay xubnaha kooxda daacish ee ku dhuumaalaysanaya magaalada muqdisho ama kuwa ku cusub magaaladaasi haweenaydaani ayaa sidoo kale lagu helay inay xidhiir shaqo kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda daacish ahaana isku xeraha daacish soomaaliya iyo tan kale ee caalamka bilaal al sudani kaas <muchos> oo labaatan iyo toddobadii bishaani januari howlgal uu ku dilay maraykanka waxa ay tahay hadda xaaska hor joogaha daacish cabduqaadir muumin waxa la iska baray telefoonka labakun iyo tobankii xilligii uu al-shabaab ahaa kana tirsanaa waxa ay ugu yaraan maktabka dacwadda labakun y kw yabaatankii ayay ku qalgaleen magaalada muqdisho ayay tidhi maxkamadda waxa kale oo ay maxkamaddu intaasi ku sii dartay in ay la guurguuraysay islamarkaasina ay ugu dhexaysay meelaha uu ku dhuunto balse ay rasmi u deganeed gaalkacyo xeriaalyaha maxkamadda ayaa lagu soo wareejiyey eedyanaa dabayaaqadii nofembar waxa ay baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista fartuun waxayna ugu dambayn maxkamadda fadhigeeda gebagebeysay odoadii bishaani janawari maxkamada ciidamada ayaa maanta xukuntay fartuun cabdirashiid xuseen sideed sano oo xabsi ciidan ahi sida uu ku dhawaaqay gaashaan la sare xasan cali nuur shuute oo ah guddoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida soomaaliya لنا عكالة ديارة الالكوبتر اهي او روشك اولي اهي ايا لغو وير ريقرونك ديارة هاذن عدين مقالة من مغدشة وحاسي داسي شيكتي سفارة دا روشك اي جبوت او سي دوكلو قابل سن سوماليا وير اركاني ايا نعيس دا حلباتن كي جنايو سي ده اي شيكتي سفارة دا بلسي وحاشا علاق قاضي مالين تي احد اهي ديارة داني ايا وحاله شركة دا utayr ee ruushka waxayna ka qayb qaadanaysay howlgalka bini'aadinimada ee qaramada midoobay ay ka wadda soomaaliya sida ay sheegtay safaaradda axaddii lasoo dhaafay ma jiraan wax khasaare ahi oo ka dhashay shilkaasi duuliyayaasha ruushkuna waxay si caadi ahi usii wateen shaqadooda ayay tihi safaaradda safaaraddani ayaa intaasi ku dartay in kooxda al-shabaaba ay ka dambaysay weerarka islamarkaasina iminka uu socdo baaritaan ku aadan dhacdadaani kooxda al-shabaaba ayaan wax war ay ka soo saarin weerarkaasi ma jirto dhacdo ama weerar la og yahay oo ka dhacay garoonka aadan cadda ee muqdisho ddeabaaankii janaayo inkastoo suuragal ay tahay in dowladda federaalk ay arintaasi qarisay si kastaba waxaa magaalada muqdisho ka socdo weerarada hoobiyo ahi oo afarabaaankii janaayo ay al-shabaab ku qaaday xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka ee vila somaaliya sidoo kale lababaankii janaayo oo ah maalin ka hor maalinta ay safaarada sheegtay al-shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta gobolka banaadir سيكسبها ها أهاته إلا يؤمن كور عدل لغم سو أما بدولة دا فدرال كا أرين سي شعب حسن أما سو سفارة دروشكا إدل إدال كاسي جبوتي أيا سو سارتي وربحين dhegaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka